markaa da'daadu waa imisa nimco? Afar sano jira. Afar iyo labaatan jir baa tahay? Haa. Waa tahay. Dadka qaarkood waxay da'daada ku sheegayaan ilaa sagaal iyo toban labaatan sano. Ma jiraan laatay afar sano jira. Waa tahay. Magaciisa ninkaasi wiilkaad u dhashay? Magaciisa runta Siiso Joshua la. Siiso Joshua. Waa tahay. Markaa da'diisa imisaad ku qiyaasi kartaa adiguna? Aniga da'diisa ma qiyaasi karo. Adiga da'da aabe kale u ahaa. Konton iyo xoogaa jir waa. Waa hagaag. Haddaba haddii aan ku weydiiyo nimco, siday ku bilaabatay xiriirka adiga iyo ninkan idin dhex maray? Xiriirku wuxuu ku bilaabay anig dhakhtarka aabbahay ahaa wuxuuna yidhi maxaa ladhaa haddii aad rabtid inaad ku daaweeyo aabbahaa inaa isbitaalka ku jirno inuu maxaa ladhaa aa ku guursado. Waa tahay. Markaa ma isbitaalku madax ka ahaa mise ciidamada isbitaalka joogu ahaa mise dhakhaatiirtu ahaa mise kalkaaliyuu ahaa? Horta ninku marka hore muxuu ahaa? Aniga ciidamada ma kala aqoon xili markaasi toola qof mushkul sano ahaa laakiin waa tahay. Markaa markii ugu horreyseed isbarateen xaggay ahayd yaa kula joogay maxaanad ku wada hadasheen? Anigo isbuuc camal ku jirno oo ninkaa wuxuu yidhi maxaa allaa daawada intuu isii warqad orad suuqa bakaaraha ka doon. Suuqa bakaaraha markaa daawada ka doon waxaa lalaa muqdisho dhan ma taalo, soomaaliya dhan ma taalo daawadaas. Hadday taalona waxaa la gadaa $150 ma laga helo daawada. Markaa usoo noqday oon dhahay daawada ma laga helo soomaaliya. Waa ogaayo yiri daawadaas inaan laga helin soomaali s olin markasa inaa aragtidan kugu diray. Markaa dhahay markaan dhaha warqadda waa laygu dili gaaray nimanka al-shabaabka ah igu dili gaareen maxaa igu dirtay. Markaan dhahayna wuxuu yiri inaa aa kusoo tusaale qaadatidaan rabi ani aa warqadda aa aragtid. Daawada aabahaba ayay maadaama u xanuunsanayay waxaa la yidhi daawadan waa tii bogsiin lahayd isaga. Haa, daawada kansarka eed. Markaa daawada magaceedii ma xasuusataa warqadda wuxuu kugu qoray? anin ma xasuusta anin mana aqoon umalii daawadaas magaceeda. Waa tahay. Markaa markaad kasoo weyday suuqii bakaaraha isagaad kusoo noqotay wuxuu ku yidhi waan ogaayaanad kasoo noqday asigaan dib ugu soo noqday asin markaa kusoo noqdana wuxuu yidhi waa ogaayo yiri inay daawadaan oolin soomaaliya. Marka wuxuu yidhi daawadaan waa hayaa uu yiri laakiin haddaa kusiina waa shuruudu yiri hadda markaa shuruuddas agsa dhexdaan kusiina. Markaa dhahay shuruudda maxaa waayan wuxuu yidhi waxaa rabaa uu yiri inaan ku guursado. Markaa ku guursadaan daawadaas yiri aabbaha siina. Markaa guur kadibna wuxuu ii qoro warqad oo maxallaha nalagu bixinayo saacadaha oo markaa soo socda oo nalagu bixinayo banaanka ma lagu bixinayo. Waa tahay. Markaa markuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan ku guursado ma aabbaha hortiisu kugula hadlayay mise meel gaaraa tagteen? Maya, meesha oo dadku oo dhiigga uga cabbiro oo xasiiskiisa ah. Waa tahay. Maxaad isku fahmayseen markaad luqadeed ku wada hadlayseen? waxaa jooga wiil soomaali oo turjubaana. Dabeetana waxaa tiri warqad baa lasoo saaray aabbaha isbitaalka looga saarayo. Haa, warqadii aan nala siiyey, warqadii markii nala siiyey wiilka turjubaanka wuxuu yidhi maxaa lahaa ka fiirso hadalkan ninkaasi wuxuu ku leeyahay isteyaal aabbaha bixinin. Markii dambena waa ogolaada ani. Markaa inaad ogolaato ma wiilka turjubaankuna qalqaal uu ku geliyey si aabbahaan lagu saarin in ninkan aad guursato? Haa. Waa tahay. Markaa maxaa dhacay? Markii oo aan yeelay oo ninkiinaan guursada aan yeelay daawooyin badan oo aabba siiyey wuxuu u sameeyey baasboor oo lagu soo qaaday. Guurkiinu siduu u dhacay bal arrintaasaan doonay inaan ogaado siduu u dhacay guurku? Guurku wuxuu u dhacay ninka oo turjubaanka ahaa wuxuu keenay laba nin oo maxaa ladhaha soomaali ah. Wuxuu yidhi aniga muslima ahay waana guursanaa diinta islaamka ku guursanaa xataa wuxuu yaqaanaa qur-aanku yaqaanaa. Markii aan dhahno qur-aanka u aqrinayan mamarna ku aqrinayaa mamarna ma aqrinayo. Waa tahay. Xaggee lagugu meheriyay adigu? Meesha waxaa tiri waa meel ciidan waana isbitaal. Meel ciidan oo isbitaal ah waaye. Meesha teendooyinka laleegu meheriyay. Markaa meherka adiga markii lagu meherinayay labada wadaad iyo ma ag fadhiday? Haa, waa ag fadhiyay. Markaa raalli baad ka ahayd? Raalli ayaa ka ahaan. Waa tahay. Aabbaha iyo faamilkiinu ma kula ogaayeen? Maya, lama ogeen faamilkeena. Maxaa yeelay ani aabbe intuu dhal anaa u weyn aniga go-aankiis iska gaaray si aa uga helo aabba daawadii. Aabba daawadiisa helitaankiisa ka sokow adigu soo gabar ma tiido soo xitaa sharcigii muu ahayn in lagu bixiyo ama haddaanu aabbahaa joogin adeerada ama qof walaayadaada haya inuu bixiyo soo may ahayn? Haa, way ahayd. Laakiin ayaka nimanka ninka turjubaanka iyo nimanka oo meherka sameynaa waxay dhaheen haddaa guur hore usoo martay oo ku meersantaa ninkan. Markaa horaad sheegaala guur hore ma usoo martay? Ayaan dhahaa guur hore usoo maray. Markaa guurkaagii hore imisuu qaatay? Caruurna ma ku dhashay? Leo wiil. Haa. Markaa teendadii baa lagugu dhex meheriyey? Haa, teendadii lagu dhex meheriyey. Reerka ku dhamaaday daawooyin fiican oo aabba siiyey iyo maxaa si fiican ugu dadaalay. Waa tahay. Markaa intaanan dawada gaarin, meherkaasi markuu dhacay dareenkaagu siduu ahaa?
أنا دارينكي مكو فرح سنين وحقيقي جيس وحواي داود كليها لأعبر بتانكي مركا معرور أنا اللي مكو فرح سنين معرور بقى لغو مهري أنا أقوم أقفع تقاني لأكو فرح سنتا معرور بقى لغو مهري مسا قلب قلب علي مهري ده بيت محاد عاي مركا محمد عيو لغو مهري لبس لمنك ودادة العكسيا وسي أسي إيمنك تبجوانك أه سيدي وكبح مركا عدو لك مركا سكورتك أو مياشك شقية وسعدين محال أرمى جفت عام قلنك أنت سكورتك أو إيوديني سؤال إيوديني أسائي إما لك يروحي لغوردي وحبك مجران له واطع مركا مركا ماشا لغو مهريي وذا ديدي اسكبحين لعكتو ذاقاتين هذو هذو ما ننكي لغو مهريي الله هرداي أو لتشوكتي ما مهرك مركو دا أهورا ننكي ميجي تغيناني واطع نوحا كونو قد آبا كونو قد بريد تسانق كدن بيسوا مركو إلي إيوع وحاي marka wiciitaankii maalmaha ka dambeeyay kulanteen ah in soo jeer sidoo kun majirteen ninka marka ma meesho degan yahay baad la dagtay mise in kolba xirad uu joogo iyo meesha isbitaalka ugu yima jirtay meesha tan dadka oo daawada uu ku tixinayo oo daawada markay la ay noqotay wici jira oo dhig jira imaam waa taa marka aan diido aan ka aakin daadeego aan diidana soo dhaha sidii daawo aad u siin jiray marka aniga waxa sanaa aan inta raac jira oo xirad ii sameysay jiray marka uurka waxaad qaaday intuu aabaha noola haa intuu aabaha noola marka aabaha muxuu xaaladiisu ku dambeysay markii ninkii aad ka ogolaatay inaad guursato waxa tiri dawooyin baa la siiyay aabaha xaaladii aabaha maxay ku dambeysay aabaha xaaladiisu sidoo daawo hadaan qad daawo fiican la siiyay laakin waqtiga aabaha oo inta aabaha marka aabuhu geeriyadaal ilaahay uu naxariisto dabeyt aadiga maxaa kugu dhacay marka ani dhibaatooyin badan aan la kulmay dhinaca al-shabaab Soomaali waata familkaaga markaad eegto adeerada ama habaryaraha iyagu ma ogaadeen in aad nin guursatay ciidamada Amison ka tirsan oo Ugandaysa haa way ogaadeen hooy iyo walaalahay way maqleen maxay dareemay markaa hooy markaa u sheeg arintaas aa u sheegay hooy iga ma xumaan hooy waxay ogeyd arinta saxda ahanta neesta iyo marka waxay dareemayeen in duruuf markaa jirtay darteed aad u gashay arintan waata markaa nimco xageed ku mushay markaa maxamed baad aan ku mushay mise waxaad ku mushay Kambala Soomaali ku umulay imisa jir weey markaa waxa la ii sheegay inaad dhashay wiil wiilkaagu waa imisa sano imika wiilkaygu waxa jira sanad deshan brooy jira waa taay markaa reerkiina waxaad igu tiri Soomaaliya joogan imika haa hooyaday walaalay Soomaaliya joogan aniga xalkaas meed dadka aan qablo marsiino ya iyaga maxaa soo gaaray markaa iyaga maxaa lagu sameeyay ayk dhibaatooyin badan ay la kulmeen haddii wiil walaalkii xataa wala laa inay wateen ciidamada al-shabaab kulama yaqaan mid way xirteen uu u xirnaan jir iyo hooyo way u xirnaan jirtay qaakaad way fiican yihiin waa taay marka dhibaatadaasi adigana kugu dhacday faamilkaagana la gaarsiinayo kulley qadarta ebana way ku dhacday laakiin adna sababteedaad lahayd marka maxay kula tahay baad u malaynaysa marka dhibaatadaasi eegto faamiliga aad gaarsiisay ee madaxaaga ay ku dhacayso ma wax un baad samaysay mise wax wanaagsan baad samaysay anigu mid hadaa fiiriyo waxaan sameeyay waarka iyo hooyada walaalaha iyo hooyada la qabsanay way dhibaysaa mid hadaa fiiriyana wax fiican sameeyay abbe yadeena xalaani ahayn marka saas oo galaanina waa taay adiguna waad ogeyd in ay marxaladda Soomaaliya adag tahay ciidamada ajnabiga meesha jooga la xiriirkooduna u dhibaato badan keenayay marka miisaankaad is saartay inaad aabaha badbaadiso oo aad arrinta ninkan ka ogolaato iyo cawaaqibka ka dhalan kara muuli ma xisaabtantay mise waxa markaa kula weynaa xanuunka aabo xanuunka aabo ay la weynaa waa hagaag marka reerkiina hooyada